diinta islaamka wax kamida in lagu dheeldheela waa arrin khatar ah oo dambi aad iyo aad u weyn weeye oo gaalnimo ah. waxaana dhacday niman baa waxay yidhaahdeen waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga salallahu calayhi wasalam iyo culammada saxaabada cid ka cir weyn maanu arag, marka raashin la cunayo iyagaa ugu cir weyn, dagaalkana cid ka fulaysan maanu arag, hadalkana cid ka been badan maanu arag. wacay iyo dhaleecayn heerkii ugu dambaysay. nin saxaabiyo maqlayay ayaa nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, qur-aankii baaba ka soo dheereeyey oo ku soo diray, iyagiina waa ka daba yimaadeen si ay cudur daartaan. waxay ku cudur daarteen dhab nagama ahayne, dhayal iyo cayaar bay naga ahayd, iyo dheeldheel iyo kaftan bay naga ahayd. ilaahay wuxuu ugu jawaabay, qul abillaahi wa aayaatii wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, ma ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayadihiisa ku dheeldheelayseen, ha cudur daaranina waa gaalowdeene, ayuu allah yidhi. iimaankiinni dabadiibaa gaalowdeene, ha cudur daaranina. waxaa laga qaadanayaa cayda ilaahay la caayo ama rasuulkiisa la caayo ama qur-aanka la caayo ama aayaadka qur-aanka la caayo wax ka mid ah inay gaalnimo tahay. waxaa laga qaadanayaa haddii shayga kufriga ah dhab loo yidhaahdi iyo haddii dhayal iyo kaftan loo yidhaahdaa inaanay farqi kala lahayn, ee mid walba ay gaalnimo noqonayso diinta lagaga baxayo. waayo lama odhan warkaa been bay ku sheegayaane dhab bay ka ahay, ee waxay ku dheelleelayaan wax lagu dheelleelo inaanay ahayn baa loo caddeeyey. waxaana la yidhaha cudur daarina waa gaalowdina. waxay ku gaaloobeen waa maxay? waa dheeldheelkaasay ku gaaloobeen. markaa dheeldheelka ilaahay lagu dheeleelayo ama rasuulkiisa lagu dheeleelayo ama shay diinta ka mida lagu dheeleelayo inay gaalnimo tahay ayaa laga qaadanaya. qiso labaad oo shabahda waxaa dhacday ay culammadu soo naqliyeen, hay culammadu soo rareen nin baa cadayga ku dheeldheelay. markaasaa cadaygii intuu qaaday sunnihii nebiga ahaa, cadaygii sunnaha nebiga ahaa ayuu intuu qaaday dubartiisa sidaa u mariyey, yacnii taasna wuxuu uga jeeday dheeleel. ninkii ciqaab baa loo soo dedejiyo, calooshaa la dibiriyey, caloosha waa dibirta, waa xanuunsaday, berigii dambaa wax yar oo nool ayuu dhala. markuu soo dhacay waxaasina waa bahal yar, bahal yar oo nool wey, bahalkii yaraa wuu dhinto, waa baktiyey. wuxuu yidhi waxaasaa i dilay, in yar dabadeed baanu isagana dhinta. culammadu tusaale waxay ugu soo qaataan haddii sunnaha nebiga salallahu calayhi wasalam lagu dheeldheelo siday khatar u tahay bay culammadu tusaale ahaan ugu soo qaataan. marka waa layska jiraa shareecada wax ka mid a in lagu dheeldheelo ama la canjarafeeyo aad iyo aad waa in laysaga jiraa oo laysaga ilaaliya.